ahanu goriyaya kunakaraba go yahajire garapaga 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 qabo garapaga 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 qabo kobi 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 garapaga kobi garapaga kobi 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 garapaga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal iyo dhageystayaalba ku soo dhawaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan waxa uu si toos ah idinka soo baahayaa xarunta telefishinka qaranka ee Hargeysa Somaliland iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo iyadana aad ka dhageysan kartaan barnaamijkan. Barnaamijkan su'aalaha aqooneed ayaa lagu soo bandhigayaa, isla markaasina ay dadku kaga jawaabayaan qaab ay studiyaha kaga jawaabayaan martida nala joogta iyo qaab telefoonka ay kaga soo jawaabayaan, isla markaasina abaalmarin lacageed ay ku helayaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu xambaarsan yahay aqoon, madadaalo iyo qormooyin qisooyin luxur leh oo la xidhiidha qaababka nolosha loogu guulaysto. Barnaamijkeena caawa waxa uu socon doonaa qaabkan. Waxaa marka hore aan idinla socodsiin doonaa ka qaybgalayaasha su'aalaha ka jawaabaya ee istuudiyaha nagula sugan iyo fariimo kala duwan oo markaasi la xidhiidha wacyigelinta. Waxaa soo raaci doonaa fariin la xidhiidha qisadii taxanaha ahayd ee Mubaarak Aar ee ah siyaabaha loo guulaysto. Taariikhda Muuse Galaal ayaa iyana ku jiri doonta. Telefoonada dadweynaha iyo qadaro xayeysiisa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelisa shirkada Talasan oo si aad iyo aada aan ugu mahadnaqayno, waxaana soo diyaarisay wasaaradda faafinta. Dadweynaha kala socda barnaamijkan Radio Hargeysa waxa ay soo garaacayaan telefoonka 5211 waa 5211 waa dadka Radio Hargeysa naga dhageysanaya, dadka telefishinka naga daawanayana telefoonka 5211 waxay ugu qoran yahay shaashada oo ay ka daalacan karaan oo isla markaana ay naga soo wici karaan. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga caawa. Daawadayaal, waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee halkan nala joogta caawa. Waxaa nala jooga Mubaarak Ibraahim Aar iyo rugcadaaga saxafiga Maxamed Xasan Cali Waji oo isaguna sheekooyin aada u qiimo badan halkan ka soo jeedin doona. Sheekadiisa caawana ay nuxur weyn leedahay oo barnaamijkan ay ku jirto. waxaan marka ugu horeysa idin maqashinayaa taxane taariikha oo qaybtii koowaad caawaan idiin soo gudbinayo. Maxaad ka taqaanay Muuse Xaaji Ismaaciil, Allaha u naxariistee, oo loo yaqaanay Muuse Galaal? Xubintaasi ayaa qaybteedii koowaad aan idiin soo gudbinayaa marka hore barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Muuse Galaal waxa uu ku dhashay tuulada Cayn ee gobolka Togdheer. Inkastoo aan la aqoon xilliga uu dhashay, haddana qoraal kooban oo Professor Andrew Whiskey kaga hadlayay mahadhadii abwaanka waxa uu ku sheegay inuu abwaanku dhashay 1920-kii. 1980-kii ayuu abwaanku ku geeriyooday gagada dayuuradaha ee magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya, iyadoo loo wado dalka Talyaaniga si loogu soo daaweeyo. Yaraantiisii Muuse waxa uu ku kacaamay miyiga gobolka Togdheer, halkaasi oo uu qur-aanka iyo dhaqankaba si xoog leh ugu bartay. Barbaarnimadiisii waxa uu ku biiray ciidamada Ingiriiska ee Somaliland, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib waxa uu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska. Dagaalkii Labaad ee Adduunka ayuu noqday madaxa waxbarashada ciidamadii la oran jiray Somali Scouts. Kadib waxa uu noqday madaxa qormaha ee idaacadda Radio Hargeysa oo waagaa la oran jiray Radio Somali. Wax yar kadib waxa uu ku biiray wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland, waxaanu madax ka noqday qaybta waxbarashada dadka waaweyn. Markii gobonimada la qaatay waxa uu noqday Muuse Galaal guddoomiyihii guddigii loo xilsaaray qorida af Soomaaliga, wuxuuna bare ka noqday dugsigii tababarka macalimiinta ee Lafoore. Waxaa kaluu suugaanta iyo dhaqanka ka dhigi jiray jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Kolkii ugu dambeysay waxa uu xeeldheere dhaqanka iyo suugaanta ka ahaa akademigii dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. waxaa kaloo ahaa la taliyaha wakaaladda horumarinta xoolaha, dhirta iyo daaqa. waxaa kale oo Xaaji Muuse Galaal Allaha u naxariistee uu xubin buuxda ka ahaa guddiga dib u qorida mahadhada Afrika. Muuse Allaha u naxariistee waxa uu ahaa hal abuur waxaan u sameeyey ugu yaraan 5 riwaayadood.
riwaayadihiisa waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la oran jiray qayb libaax, taasoo noqotay riwaayaddii u horreysay ee idaacad soomaaliyeed laga sii daayo redio Hargeysa. Riwaayaddaasi oo ay dadku aada u jeclaysteen awgeed ayay dhambaaladii hambalyada ahaa iyo kuwii lagu soo codsanayeyba kala go'i waayeen. Arrinkaasina shaki weyn ayuu ku abuuray maamulkii dowladda Ingiriiska, kaasnoo isna go'aamiyey in riwaayaddiisa la joojiyo. Maansooyinka waabaan ku curiyey oo gaadhaya kontameeyo waxaa ka mid a maansada la yidhaahdo Hengel oo la duubay 1912-kii kuna kaydsan qolka kaydka jaamacadda School of Oriental and African Studies. Abwaanku waxa kale uu ahaa qoraa, waxaanu qoray buugaag fara badan oo uu ka mid yahay buugga la yidhaahdo Xigmad Soomaali, kaasoo soo baxay 1916-kii. Waxaa kaloo qoray buugga larkiisu yahay Qaale Adduun oo soo baxay 1913-kii. Dheeg buuggaas ka mid a waxaa la dhigay muusiyamka dalka Ingiriiska, British Museum. Dhanka af Ingiriiska waxa uu ku qoray buugga la yidhaah Stars, Seasons and Weather in Somali Pastoral Tradition, iyaka kale ee la yidhaahdo An Anthology of Somali Oral Literature. Qoraallo badan oo kalena waxay wada qoreen Professor Andrewiski. Mar waabaan ku warramayey ninka la yidhaahdo Lee Nicholas oo ka tirsan idaacadda Voice of America oo kolka diyaarinayay buugga la yidhaahdo Conversation with African Writers oo soo baxay 1918-kii. Waxa uu sheegay inuu aada isugu hawli jiray ururinta suuga. Muuse Xaaji Ismaaciil oo dadka badankiisa u yiqiin Muuse Galaal waxa uu ku dhashay tuulada Cayn ee gobolka Togdheer. Inkastoo aan aqoon xilliga uu yahay Muuse Xaaji Ismaaciil, Allahu naxariistee, Muuse Galaal oo ah dadka taariikhda ku leh waddankan ayaa ahayd qormadii koowaad ee taariikhdiisa, waa ay sii socon doontaa habeenada dambana. Waxaan u gudbaynaa qaybtii dadweynaha iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. dhegeystayaasha idaacadda nagala socda, naga soo wacaa nambarka 52022. waa dhegeystayaasha idaacadda ka dhegeysanaya barnaamijkan dadweynaha telefishinka ka daawanaya sidoo kale nambarkaasi shaashadda ayuu ugu qoran yahay, waxayna ka soo geli doonaan xilliga aan telefoonada bilowno. waxaan u yeedhayaa martida caawa 14 waa nambaradii ka hadhay habeenkii hore 14. soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. walaal magacaa Farxaan Farxaan Cabdi Abakar, hayay ka waran barnaamijka, sidaad u aragtaa barnaamijka? Aad baan ugu faraxsanahay, waa barnaamij qiimo leh, barnaamijkan in badan daawanayay, laakiin caawa iga horreysanaan studio kaga qayb galo. Aad kaga qayb gasho. Horaba nasiib ma ugu guulaysatay marnaba, xataa bakhtiya nasiib may wayahay, calafku waa mid jira. Maxaad caawa filaysaa? Inaan insha allah 5 su-aalood ku guulaysan doono. Ayay su-aalahaydu bal hadda dabadda imika dayman doonaa oo ku bilaabaynaa. Farxaan, waxaan filayaa su-aasha ugu horeysa halkaasaad ka arkaysaa: halkee ayuu ku dhintay khaliifkii cabaasiyiinta ee Ma'muun? A Dimashq, B Baqdaad, A Darazus. halkee ayuu ku dhintay khaliifkii cabaasiyiinta ee Ma'muun? A Dimashq, B Baqdaad, A Darazus. waxaan filayaa su-aasha jawaabteedu inay tahay Dimashq. Dimashq maa dhubtaa? saasaan filayaa. Ku kalsoon tahay? Wayahay, waxaan eegaynaa natiijada. ma noqon od mahadsan tahay Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka. aada lagu saabiyo Farxaan, aada buu dadaalay. waan u mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha xamaasada ay muujiyeen iyo sida ay u dhihi geliyeen saaxiibkii Farxaan. Lambar 6 soo dhawow. in badan baad barnaamijkan soo noqnoqotay dhowrkii habeen uu socday oo aanay suurtagal noqon inaad ka qayb gasho. walaal magacaaga? Maxamed Maxamuud Nuur. Maxamed Maxamuud Nuur, Maxamed Maxamuud Nuur, waxaan kasoo jeedaa jaamacadda Hargeysa, kuryadda wadaagayaasha bulshada. wayahay, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. aad baan ugu dhawey barnaamijka, waan soo dhaweynayaa. caawa maxaad filaysaa? waxaan filayaa inaan kolley ku guuleysan doona. inuu calafku mid qoran yihiin inaad guuleysan doonto insha allah. insha allah. waad mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud, waxaan hadda baahinaynaa su-aalihii.
aduuna wada arki doonta su'aashaad ugu horeysa sheekh saxaabigi uu nabigu sallallahu alayhi wa sallam madiina kaga tagay dagaalkii badar a abul ubaba ba anas bin nadar a usama bin sayd siwa usama bin sayd madubta san filay caawimo meed u baahanta ya ismalihi waa yahay natiijada inoo egina aad baad umahadsan tahay maxamed maxamuud xoogaa loogu sacdiyo ma guulaysan koley tabashadii dadweynahana waan samayn doonaa habeenada soo socda in su-aasha jawaabta saxa ah idiin soo gudbino dhegeystayaasha idaacadda nagala socda radio hargeysa waxay naga soo wici karaan xilliga telefoonada ambilowno 5 2 1 2 2 waa 2 2 TV-gana sidoo kale 5 2 1 2 waxaan u gudbaynaa ka qaybgalo kale oo barnaamijka kobci garaadkaaga 13 barnaamijka kobci garaadkaaga waxaad ka heli doontaan madadaalo qiimo badan iyo aqoon dheeraada iyo xubno cilmi ku fadhiya. Walaalkay magacaaga? Maxamed Ibraahim Jaamac. Maxamed Ibraahim Jaamac, maxamed, kusoo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga. Aad baan ugu dhow. Maxaad filaysaa? Inaanu ilaahay booji waaye waxaan ku bilaabnaa su-aashaadii koowaad. Imisa kooxood ayay ummadda islaamku u qaybsamaysaa? A 27 ba 73 a 71 imisa kooxood ayay ummadda islaamku u qaybsamaysaa? A 27 ba 73 a 71 su-aasha haddaan isku dayo a oo 27 a oo 27 miyaad hubtaa? Saasaan filayaa. Dadweynaha ma weydiina ray? Weydiina waayahay rayga dadweynaha wuxuu yidhi saaxiibkeen a oo 27 dadweynaha haye waxa isku raaca haye qodobka ya 37 ma ku raacsantid? Waayahay 37 haye ninkaasaan maraacaysa iyaga 37 waayahay anagana natiijada wuu guulaystay. Su-aashii koowaad maxamed Ibraahim Jaamac, su-aashii labaad baa ku hadhay nasiiwadna weli jarkii maad gaadhin koley 3 markaad gaadho jarkaa mood daafa mood ka dhex ya iminka waxaad haystaa 100,000 oo abaalmarina oo su-aasha jawaabteeda aad garatay ay kaa caawiyeen ka qaybgalayaashuna aad ku heshay. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu qofka shahiidka ahi abaalmarin u helayo: a in dembigiisa la dhaafo dacda u horeysa, ba in deynta laga dhaafo, ca in aanu dhiman. Su-aashu waxa weeye, sheeg mid ka mid a waxyaabaha uu qofka shahiidka ahi abaalmarin u helayo: a waxay leedahay in dembigiisa la dhaafo dacda u horeysa, ba in deynta laga dhaafo, ca in aanu dhiman. Waa a wey a weeyaan in dembigiisa la dhaafo dacda u horeysa. Miyaad hubtaa? Waa ku aba caawimo ugama baahnin waayahay xaleegana natiijada aada lagu sacbiyo. Waad guulaysatay su-aashii labaadna maxamed Ibraahim, 200,000 abaalmarinaad haysataa iminka ma sii socotaa? Aa sii socona waayahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo horumariyo: a beenta, ba xanta, ca xadgudubka. Su-aashu waa sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo horumariyo: a beenta, ba xanta, ca xadgudubka. Aoo beenta. Ma ku kalsoon tahay? Ku kalsoon. Caawimo ugama baahnin
وايهاي وحيقنا نتيجة مركب أو بنتها يدورتي محمد إبراهيم جاز معك الله سعديو سلاس أيوب محمد سؤال شيء صدحات وهل كيتشر كلاجيت عليه بهيد ولكن في روح النقضي كيس كودي رضاين وهل كاكس الصعدة وحنو يري أنا بس جستين لحية طبعا برنامج كوكب عقراط كاغا وبرنامج آدو حي سبضان دوتكو هيكو هلين هبين دي وسعودي أبال من نكرا دوين لكي سعاوة مقران ايو ملادي حقا سؤالها إسلامي وبضنا دوتكو إنه حقا آدو قولة وآدان هيبرتان ويا مدام ومال سلام عينونا هاي ولي مقبولي ساني كستوي دادالين سؤالها يكتشوا أبين كقيم قلياشي هوري ولا مقع عقا يشيك مقع عقوح بها عبد الرحمن إبراهيم عبد عقا عبد الرحمن إبراهيم عبد الرحمن إبراهيم عبدي عباية عبدي عبدي ها إبراهيم عبدي كوسو لو إبراهيمش كه مصنت هاي أت بدو حسين سي إبراهيمش كه نتكلم بالصمة ها أت بدو حسين وحنا مرسيدو جور سامي جور الجوع سبي مركا إبراهيمش كه أت بدو هالنو سلوين إبراهيمش كه شن سؤالات بقف كلها هاي سؤال شو صدق حاضر ضد كل عضو لبضي خور إبراهيم ويا بابايا أبى المريض مهليسيد لكن هذا ضد صدق حاضر ضفته وطع أفراد كل عضو أنت صدق ذي عطس كسرت وقتين لما كنت مدايض قبل مريت وده هليس هذا تشناد أكسر عيسنا يرى لبم بقوة هرية هذا شنطة وده لافتنا شنطة قبل مريت وده وده هليس مركع الله شنطة مرتين عاو شنطة مرتين سؤال شو هذا قول يصير قلينا مركع سوي أي شيء هواين إذا عن رالين وسؤال هاجر با حاوى آسيا هوين إذا آن لا دليل شيك هوين إذا آن لا دليل ها هوين حاوة حاوة وهي هاي عليك ننهتي كده وهي هاي عبد الرحمن سؤال شيء سكواد سيارة هذا شكل هاي بوجهة وابي حاوة وارن وهي هاي عبد الرحمن مسيس عنا ها مسؤول هنا شنطة مردمين عا شاء الله عا شنطة مردمين سؤال شاء الله بعض أيه نقولينه إمي ساس أنا كهر صدريستي نبيك أيه دعضي دعضي مروديجي صور رأي كعبضة إمي ساس أنا كهر صدريستي نبيك أيه دعضي دعضي مروديجي صور رأي كعبضة صدنا صنو ب شني يلا بعثنا صنو أفرت صنو عاوما ودي سنة دو ديره وياه يوحو دولي يا عبد الرحمن عاوما هاي أفرطن صنع أفرطن صنع كور هاي مركا تاسن قادنا أفرطن صنع كور إن شاء الله فرت صنع اوكي واي هي يعني قلنا نتيجه ذا وعا واحد مليسا تركي بالمره تركي صمح خير بين قلك ان شاء الله خير بين قلصا ويكون عيني انك غير دلاشة شيك صورة ده ايكو تيران لباب السن نحل با نمل ع الحج شيك سورة داي كتيران لباب السن عاوي مبهد ما يوح ويا سورة النمل سورة وا با با ما كوك الصوت ها سيسا ها وان ميسا شكا كتيرا هدو شكا كتيرا ويكوشو كان صاحب ذا ميوا صح اوكي با ابا واي نتيجة نيقنا وسوهاشي صدحات عبد الرحمن سوهاشي سي صدحات واكبت بي واكبت بي حوق الله قصعبي عبد الرحمن بسيس عنا صح ها بسيس عنا صدح بقوله كنا عبر المرينة هاي ستا صدح سوالوت بذكرت واسا بسيس عنا بسيس عنا صح واي هاي وحن قلينا سوهاشي الافراد
شيخ لبدن بي سأشع سوى وعوية الشيخ لبدن بي عقابته ذا الدون كالله صهر مريض والي العاصي لماذا با حانتا عاصي ندا شيخ لبدن بي عقابته ذا الدون كالله صهر مريض وحي ليضا هاي والي العاصي لماذا با انا وحي تري حانتا انا وحي تري سيندا انت هو متكي ودان تا اسكود ديو وحي نقونيسا والي العاصي لماذا عاصي ماذا؟ وأي هاي؟ وين يجينا بالهذا؟ نتيجة كذا؟ عبد الرحمن عمر يا سؤال شيء أفراد؟ كان وكبر أفر بقوله أبا المارين أفر بقوله كنا شيني كسمال لنا أبا المارين الله يسأل أيام نرى سأل سؤال شيء شنادو كلي أبوه هذاي؟ ألقاسك شو جسني؟ ألقاسك أنا لو جسني لا وأي هاي؟ waxaan galay la qorboonkeen kale laakiin si waxaan hormarinaya hablaha oo iyaga baqtiya nasiib ayay ku qaadanayna barada aynu qaybinay ilantii lambarka ay sitaal ka dhaxay fadhiday ee ka baaqatay xalay ayaan ugu horisiinay iyadana caawa soo dhawo barnaamijka kubci garaadkaaga qofku waxa uu leeyahay shan su'aalood shanta su'aalood hadduu ka wada jawaabo wuxuu helayaa lacag 500,000 oo Soomaaliland ah hadii laba kamid uu ka jawaabo 200,000 لكن هدوطة صدحات قرن وايو ويكيب بنسان لبادي هوري هدوطة شنادية أفراد قرن واينا لباب بقولو كنو كليا وهرية ولا المقعة عقل الشيك بسم الله مقعة عقوة قدن علي محمد قدن عبد الله قدن علي محمد قدن علي محمد كسو لو برنامجك مكدو هاي وايه معظف لسعة هو إن شاء الله قول إنا تكون بوليسان يسو إن شاء الله وابسو لو وينينا برنامجك كبع إقراتك وحكو بلا من سؤاليه أي سؤال هذا كواد قضنا أي وحويه شاك ميت كم إذا حقوقه وضدو أي لا ضهاي وحين لا ضهاي إن لا دحفر يستو با أنا وحي تلي إن ربك لقفه غيو أنا وحي تلي إن لقى دير عضو بسم الله هذا نسكت أي سؤال شاك واب عود كان أقول قاد فضلا بسم الله هذا نسكت أي سؤال شاك واب تدو حويان بي أو إن ربك لقفه غيو إن ربك لقفه غيو هذا هو وضده ما يكون كرسونته وضبطه وهي التي تشده نيجنا هلو صعبيو قضا سؤال شيء كواد ويكون قولي ستي وحي عيستها بقول كنو أبا المرينة إميكا قضا ما سيسو عنا سؤال شهد الله بعض كما أياه وقيرا وسؤال شهد الله بعض كما أيها وغيرا صحابتي كشهيدي بدر وحين ليضهي سعد بن أبي وقاص بأنا وحي تلي وهب بن عمير أنا وحي تلي عمير بن وقاص تدوينها نوتي بني صحابي قاوي يا راب بدر أصحاب صحابة دي كل شيء دي يدوي له كاموسه كاموسه ونسكدي يا وعي سكدي قدر وبعض أو وهبين العميرة با ووهب بن عمير وهي نتيجة نيجنا وسويش هذه لبعض هاد بعض ما عطنت هاي طبعا الله صعب يا غلام وفي عن طاي ويا يجوا حن بذكر نمر كان قربوي كني كله يبرنامج كنا كبعي جرات كاجا وحقنا إن قدر حيسيسة يو قسوي كي ها فرصة هادت كوا يكون بوليتان نرشة ومبارك ونورة شوجو لكن سقدر حيسيسة مركورة adeega telecom cloud waa adeeg tusaale tiknoolajiyadii u dambeysay ee telecom ku hayaantay 10 sanadood laba tiksa karaayo adeega telecom cloud adeegada telecom cloud waa tiknoolajiyad casri ah oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulida barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shaqsiga ganacsiyada shirkadaha iyo hay'adaha uma baahnaysid qalab gaar ah oo tiknoolajiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada
adeegyada Telecom Cloud waxa uu suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay'adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqeynayaan markasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsan. Adeega Telecom Cloud waa adeeg casri ah oo markasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaan ah, kharash badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo diiwaanadeeda. Waa yahay waxa imika barnaamijka kobci garaadkaaga ila jooga Mubaarak Ibrahim Aar oo isagu qisooyin la yaab leh halkan inagu soo jeedinayay habeenadii dhaweyto taxanana ahaa habeen baqiso. Mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa, maxaad noo haysaa? Xuseen, runtii qisadan caawa waa qisa aad u layaab badan. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin dhalinyar ah oo weliba faqiir ah ayaa wuxuu ku noolaa masaajid dhexdiisa. Masaajidka wax nagu ka baran jiray. Ninkii dhalinyarta waxaa ku dhacay laba cisho xumo cunin. Maalintii saddexaad markay u soo gashay ayaa wuxuu yiri maanta dan wax cuni waan dhimanaya, marka waa inuu cunto hela. Marka wuxuu yiri ama dee kol hadduu qofku gaajoodo ama waa inuu bakhti cunaa. Waxaa kaloo diintu u ogashay dee qofki inuu waxna xadi karo waqtiga haddii maadaama dhimasho ay ka gaadhay gaajadii. Marka wuxuu yiri maanta waxaan go'aansaday inaan waxado, bal meel yaro aan dee inaan meel yar yarata wax ka soo xado sidaan dee u noolaado. Marka wuxuu sameeyey masaajidkii buu fuulay. Wuxuu markaa uu isku dayay guryihii masaajidka ku ag yaalay inuu guri ka mid a bal cunto uu ka helo uu u dhaco. Markaa guriga uu horeeyey markuu dusha ka fuulay masaajidkuna runtii guryuhuna way isku dhejisnaayeen. Markaa markuu guriga horeysaa uu dusha ugu furay buu arkay dumar ka dhex hadlayaan, wuu iska dhaafay. Gurigii labaadba markuu sidaa deerkiisa u fuulay ayuu arkay inuu cunto macaan ay ka soo urayso. Markaasu isagoon isogan gurigii dhex gala. Markaasu isla markiiba kijadii madbakhii buu galay. Madbakha waxaa lagu karinayaa cunto runtii faaluudij baa layra, waa cuntooyinka ugu macaan baa layra carabta. Markiiba wuxuu soo qaatay baalkii la karinayay. Markuu afka sidaa u geliyey ee uu soo ugu qabtay ilkaha ayuu ilaahay xasuustay. Markaasaa miirka ku soo noqday. Markaasaa wuxuu isweydiiyey warmaadigii ardayga ahaa ee masaajidka ku dhex noolaa ee diinta baranayay ayaa maanta u soo dhacaya guryihii dadku cuntooyinkooda cunaya iyadoo lagu ogoleyn. Bartiibuu ka qoomameeyey cuntadiibuu intuu halkii ku celiyey dherigii ku celiyey bahashii uu kala soo baxay ayuu dib masaajidka ugu soo noqday. Masaajidka marka xalqad baa ka socdo, nin sheekha xalqad cashar ka jeedinaya xalqadiibuu fadhiistay. Xalqadii markuu fadhiistay ayaa in yar markuu dhegaystay dee isagoo dhegaysan karayn ba gaajo darteed ayaa sheekha xalqadii iyo casharkii dhameeyey. Markuu sidaa sheekha u dhameeyey ee dadka dareereen ayay gabadhi bartaa ka soo baxday. Gabadhii baa sheekhii afka saartay oo la hadashay. Kadib markay gabadhiisa ay ula hadashay baa sheekhu hareerihiisa eegay, ninkii dhalinyartaa buu arkay. Wuxuu ku yiri waryaa kaale haa, xaas ma leedahay? Wuxuu yiri miyaa xaas ma lihi? Wuxuu yiri diyaar maato inaad guursato. Siri maxaan guursan, roodhida waxaan ku ibsadan maanta lahay, wallahi gaajaan u dhimanayahay. Markaasu haddaba sheekhii baa wuxuu ku yiri gabadhan ay la hadlaysay waxay igu tiri ninkaygu iga dhintay, weliba dhaqaale fiicanna uu iga tegey, guurina uu iga tegey, waxaan rabaa nin ilaahay kheyr siiyey oo yaasturo ay guursadaan rabaa. Marka gabadhaada inaad guursato diyaar ma u tahay? Dee wuxuu maxaa ku diiday waa badi badi saare, waxa weeyaan wax la diidaba maahe. Markaasaa ninkii wuxuu sameeyey inag islaanta marka gabadhan adeerkeeda odayda ah halkaasoo kala fadhiya, gabadhiibuu sheekhu ku yiri gabadhay ninka ma rabta adiguna, diyaar baan u ahbay tiri. Odaygii nanta adeerka waayo halkaasoo fadhiya uu yeedhay kaalay buu yidhi adigu weligiibaad noqonaysaa. Laba markhaatina uu yeedhay sheekhuna meherkii buu ka bixiyey, ninkii gabadhii baa loo meheriyey. Labadoodiiyo gacmaha ishaysa masaajidkii ka baxay, gurigii bay tageen. Gurigii sidaa markay u galeen ayaa horta gabadhu iska qaaday dee niqaabka xaneed. Deenaku wuxuu arkay quruxii waxaan weligii arag buu arkay. Haddana wuxuu arkay gurigan uu soo galayba inuu yahay gurigu u soo dhacay. Gurigii isagoo gaajoonaya usoo dhacay inuu yahay buu gartay. Markaasaa markuu saa usoo fadhiistay ayaa islaantii tiri war cunto ma u baahan tahay? Siirahaya waan u baahanay. Kijadii bay gashay. Markay sidaa u gashay bay tiri Allah, oo maxaa dhacay? Soo tan cuntadii meesha aan dhigay ee dheriga ku jirta dherigaba qof baa ilkihiisii geliyo wax ka goostaye. Ninkiiba saa uu soo egto waaba isagu ooyayaba. Oo maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yiri waxaan la ooyayaa ninka intaa yar goostay waa aniga. Anigoo gaajoonaya ayaan guriga usoo dhacay, laakiinse markaan siri goosan ilaahay xasuustay kadib waan ka noqday
كدب ده محوها هاي مسألة كي أسكع النقطة قبل ما واحد يقول شوابتي مركي عادي على سي أمانة قريقة أو إله درتي أروقتك تير عن ترى عن تو إله هاي سي حلال وفكوسي أنا قوي كاسي أو قريقة بوكوسي أو عن تدي معانة بحلال كوكوسي ده كل راح زحج قصة ده أنا ما كان واحد ولا صعطة حكم هذا قصة ده ما كان واحد كوس عبسان تاعي حداد إله درتي وأروقتك تو إله وفكوسيني أو واحد كتك تير وحكة في عمك وسيني والسلام عليكم ورحمة الله هذه هذا يلا صطاي مبارك إبراهيم على يوها waxaan galeynaa qaybteeni kale ee barnaamijka kubci garaadkaaga ee inoogu xigtay qormada mubaarak telefoonada dadweynaha ayaan imika fursad siinayna daawadayaal iyo dhageystayaal ee waxa aad naga joogtaan dibadda oo studiyahan loo lama joogtaan laakiin sa telefoonka ayaad nagu soo dhexgali kartaan idinkoo heli kara abaalmarinta halkan ka socota ee barnaamijka kubci garaadkaaga hello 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 barnaamijka kubci garaadkaaga waa soo dhaweynaya dadweynaha meelo kala duwan jooga ee Soomaaliland kubci garaadkaaga ka qaybgal daawada iyo dhageysta telefoonka kaga qaybgal naga soo wac telefoonka talasan ee 5 eber 1 2 2 ayaad naga soo gali kartaan hello hello may maqlaysaa walaal ku soo dhawaa barnaamijka kubci garaadkaaga waa studio television ka qaranka waxa la gaala socda idaacada radio Hargeysa oo imika codkaaguna uu ka baahayo ee diyaar ma u tahay caawinaad ka jawaabto su'aalahan ka socda waan ku dhawaa haa diyaar baan ahay dad maatsan tahay magacaaga walaal noo sheeg kayse waad maatsan tahay sida aad ugu dadaashay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan waan ku bilaabaynaa su'aalaha shan su'aalood ayuu leeyahay qof kasta nasiib wanaagsan baan ku rajaynayaa calaf kuna waa mid qoran su'aasha ugu horeysa waxay tahay sheeg soonka ugu fadli badan a soonkii nabi ciise calayhi salaam ba way yahay hello ha waad ku jirtaa haa igu celin waan kugu celinayaa su'aasha sheekh soonka ugu fadli badan a soonkii nabi ciise calayhi salaam ba soonkii nabi muuse calayhi salaam soonkii nabi daawud calayhi salaam si fiican ma ii maqlaysaa kayse waan ku maleeyaa ha soonkii nabi daawud soonkii nabi daawud waa ayaa dooratay waan eegaynaa natiijada walaal waa sax aada lagu sacbiyo kayse wuu inaga maqan yahay telefoonkii ayuu kaga guulaystay nasiibkiisa kayse waxaad haystaa 100,000 oo shilinka Soomaaliland hello hello waad ku jirtaa waan ku jiraa waa yahay su'aashaadii labaad weeyaan sheekh qofkii u horeeyay ee nabiga sallallahu alayhi wa sallam u sheegay inuu yahay nabigii ilaahay a abu daalib ba waraqab bin nawfal yaa oo ah mud'in bin adi ma kugu celiyaa kayse haa igu celi su'aashu waxa weeye sheekh qofkii u horeeyay ee nabiga sallallahu alayhi wa sallam u sheegay inuu yahay nabigii ilaahay a abu daalib ba waraqa bin nawfal iyo ca oo ah mudcim bin cadi mudcim bin cafi waa ca weeyaan ayaa dooratay waan eegaynaa natiijada kayse waad mahadsan tahay su-aashaasi sax may noqon jawaabteedu aada baad u mahadsan tahay waxaan u gudbaynaa dhegeysto kale oo iyo ama daawado kale oo telefoonka khadka nagala soo xidhiidhay haye hello hello ku soo dhawo barnaamijka kubci garaadkaaga walaal waan ku soo dhawoy walaal waa yahay ma tifiga daawada samsung radio-ga tifiga walaal waa yahay magaca ii sheeg magacayga faisal baa la yiraa walaal faisal oo caawa diyaar baad u tahay halkan faisal ayo faisal cali isa la yiraa
diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aalahan? Haa, diyaar baan ahay inaan ka jawaabo. Waad mahadsan tahay si aad ugu dadaashay inaad khadka telefoonka soo gasho. Aan ognahay sida uu adag yahay. Su'aashaada ugu horeysa ayaan ku bilaabaynaa, Faysalow. Okay, waa ii sheega. Imisa sano ka hor soo saaristii nebiga sallallahu calayhi wasallam ayuu nebigu Khadiijo guursaday? A 25 sano, B 32 sano, A 15 sano. Imisa sano ka hor wuxuu ku guursaday? Waa A waa 25 sano, B A waa 25 sano, B waa 32 sano, A waa 15 sano. 15 sano. Waaba dooratay waan weeginaa Faisal Cali. Haa. Waad ku guuleysatay su'aasha jawaabteeda. Ma sii soconaysaa Faisal? Haa, waa sii soconaya. Waa yahay. Su'aasha labaad baan u gudbinaa. Waad sii soconi. Su'aasha labaad baan u gudbinaa. Okay. Sheeg gabadhii uu Qur'aanku ku sheegay xamaalatul hadr. A xaaskii Abu Lahab, B xaaskii Abu Jahal, A xaaskii Abu Sufyan. Sheeg gabadhii Qur'aanku ku sheegay xamaalatul hadab. A xaaskii Abu Lahab, B xaaskii Abu Jahal, A xaaskii Abu Sufyan. Faisal, waad maqlaysaa? Xaaskii Abu Lahab, xaaskii Abu Lahab. Abu Lahab waay, waa A ayaa dooratay. Haa, waad ku guuleysatay. Faisal, may maqlaysaa? Haa, waa ku maqlayaa. Waxaad haysataa 200,000 oo abaalmarina. Laba su'aalood ayaad ka jawaabtay, laakiin su'aasha saddexaad waa jarka laga dhaco. Okay, waay. Ma ku sii soconaysaa? Haa, waa ku sii soconaya, diyaar baan. Waa yahay. Waxaan u gudbaynaa su'aashaada saddexaad. Maxaa la oran jiray, waa su'aasha Faisalow. Maxaa la oran jiray khaliifkii cabaasiyiinta ee Muctasim Bilaah? A Cabdiraxmaan, B Cumar, A Muxamed. Muxamed waa A Muxamed. Muxamed caabaa dooratay? Muxamed baan lahaa. Miyaad u malaynaysaa mise caawi maad u baahan tahay? Halkan waxaa jooga Cabdiraxmaan. Maya Cabdiraxmaan aada Cabdiraxmaan waay. Haa, hay Faisal, waan eegayna su'aasha saddexaad. Aad baan ugu xunnahay Faisal, waad mahadsan tahay. Halo saaxiib Faisal, waayaan waxaan u gudbaynaa dhegeyste kale, daawado kale, dadka TV-ga iyo idaacadaba nagala socda, radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Haye, halo, halo, halo. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga, walaal. Kusoo dhawo barnaamijka, codkaaga kor u qaad fadlan. Aad buu hoosay codkaagu. Waa yahay. Magacaaga walaal ii sheeg, magacaaga ii sheeg. Maxamed Jaamac. Iyo Maxamed Jaamac Cabdi. Maxamed Jaamac Cabdi, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Cabdi somaaha, Maxamed Jaamac Cabdi. Maxamed, barnaamijka Kobci Garaadkaaga xageed kala socotaa, TV-ga mise radio-ga? Waxaan kala socdaa TV-ga. Waa yahay. Waxaan joogaa xaafadda Maxamed Yoow. Waad mahadsan tahay, diyaar ma u tahay? Caawa, shan su'aalood baad fursad u heshay inaad ka jawaabto. Waaye, su'aasha koowaad baan ku baahinaynaa. Waan ku maqashiinayaa, waad arkaysaa haddaad TV-ga ka daawanayso. Haye, su'aasha koowaad baan u gudbaynaa. Sheeg Maxamedow, waa sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. A ubadka, B asxaabta, A waalidka. Sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. A ubadka, B asxaabta, caabaa dooratay? Waayo natiijadan eegina saabka loo tumo. Maxamed Jaamac
hal su-aal ayaad ku guulaysatay markii horeysay oo waxaad haysataa 100,000 oo abaalmarina. Ma sii soconaysaa? Way ma sii soconaysaa? May waan wadanaya, su-aashaada labaad maxamedow, su-aashaada labaad waxa weeye, sheeg suuradda qur-aanka ugu gaaban. A ikhlaas, ba nasar, iyo ca kawsar. Ya eeg, sheeg suuradda qur-aanka ugu gaaban. Halkan waxaa lagu siiyey jawaabo, jawaabahaas mid ka mid a ayaad sheegaysaa. A ikhlaas, ba nasar, iyo ca oo ah kawtar. May maqlaysaa maxamed? Dadweynaha kugu gudbinaya, dadweynaha waayahay kawtar. Ha, waad maqlaysaa maxamed? Kawsar baa la yidhi. Ma ku kalsoon tahay? Ma qaadanaysaa fikirka dadweynaha? Waaye, natiijadan eegayna. Hal su-aalo hore waad haysatay, taana waad ku guulaysatay. Maxamedow, waad ku guulaysatay. Laba boqol kun abaalmarinaad haysataa. Waayahaye, waxaad ii sheegtaa. Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed, may maqlaysaa? Ii sheeg nambarkaaga saadka. Waadisan waay, waa kan kala soo hadlayo. Waad mahadsan tahay, waa la gartay si fiican, waad helaysaa abaalmarintaana. Waxaan ka gudbaynaa iminka barnaamijka telefoonada. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee sheeko gaaban. Maxamed Xasan Cali Weji, bise weliba aada u layaab badan ayuu caawa halkan inoogu hayaa. Waa mahadsan yahay rugcadaaga saxufigu. Shirkadda Trosom aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Barnaamijkan qayb weyn ayay ka tahay. Waan u mahadnaqaynaa sida barnaamijka maxaahada ee kaalin mugle uga qaato barnaamijkan oo wasaaradda warfaafintu ay soo saartay bishan barakeysan ee Rabadaan ugu talagashayna dadweynaha madadaaladiisa. Barnaamijku waxa uu xambaarsanyahay nuxur aad u ballaaran oo madadaalo, abaalmarin, iyo dhinacyo kala duwan oo aqooneed leh. Waxaan markaa idinku soo dhaweynayaa qaybtii aan idinku talagalay caawa ee Maxamed Xasan Cali Weji. Iyo nasasho wanaagsan su-aalaha aabaar kaga nasataan barnaamijkan kobci garaadkaaga. Sheekadan idin haya, hata aan jecelahay inaad wada dhegeysataan, lamawada daawataan. Waxaa halku dhegeedaliyaha ampals sheekada had iyo jeer Rabadaanta ayaan dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna u soo bandhigaa. Waa sheeko la xidhiidha Rabadaanta. Rabadaan bayn ku jiraa Ilaahay idilkeenba, kuwii sooma caafimaad ku soomayo nabadgelyahay naga yeelo, Ilaahayna ka aqbalo, Rabadaanna kaloo badanna Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaan intaa kaga baxo horku dhigayo ducada, sheekadan halku dhigayo waxaa liya ambalans. Ragga marka la tilmaamayo sifooyinkooda waxaa ka mid a cerka, waxaa liyo waa aan la ammaanin ninka cerka weyn. Waxaa jira markaa bini aadmigu wuu kala badsadaa cuntada, markaa hebel wuu cer weeye, marka liyo waa nin cuntada aan intii caadiga ahayd dhaafiya. Waxaa jira mid lagu qaldoolyaha hamuun nin baa jira, marka cuntada lasoo wada qayliya macaada la habluu ma laha hamuunte, waa ragga waa hamuun gurayuuley baa liyaa. Ninkaasi marka cuntada lasoo guraya ma sugo, naga keenay loo keenay, laakiin ma cid weynaa nin. Ka dhegeysanayaan radioga, dadkuna kala socdaan dadka kalena kala socdaan telefishinka.
aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheedu. Sida waqtiga barnaamijkan aanu ku guda jirno aanu samarka u siinay, waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan ku sugan, halkan aan ku hayo nambaradooda bakhtiya nasiibka, mise waxaynu siinaa gabdhaha hal qof, maragu waa ka badnaayeen macaa telefoonkiie, haddaad igaa ogolaataan. Way ogolaadeen martidu, aada bay taageeradan ugu fiican yihiin, aada bay sacabkan ugu fiican yihiin. Haye, inan ka mid a ayaan siinaynaa fursadda. Waxaan aada idinka mahadnaqayaa sida aad u caawinaysaan ka qaybgalayaasha kale, hadday xad telefoon tahay iyo kuwa inala joogaba, iyo sida aad u tixgelinaysaan hablaha. Soo dhawow magacaa walaal. Muwaahib, Muwaahib, kusoo dhawow barnaamijka. Muwaahib Maxamed Xuseen, barnaamijka kobci garaadkaaga. Aa, maxaad filaysaa? Inaad ku guulaysan doonto. Inaad ku guulaysan doonto. Codkana kor u qaad fadlan. Muwaahib, su-aalahaagii baan bilaabaynaa. Haye, su-aashaad ugu horeysa, halkan baad ka arki doontaa, waad akhriyaana waan ku akhriyayaa. Muwaahib, waxaad ka socotaa jaamacadaha? Dugsi hoose dhexe. Dugsi hoose dhexe. Dugsiga dhigataa? Guryasama primary school. Guryasama primary school. Fasalka imisaad? Six. Fasalka lixaad. Waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa, guul baan ku rajaynayaa caawa, inaad barnaamijkan natiijo fiican ka soo hoyn doonto. Su-aashaada koowaad waxay tahay, imise jir ayuu ku dhintay Cabdimaalik bin Marwaan? A, 94 jir. B, 86 jir. A, 60 jir. Dadweynaha igu dhiibtaa waayahay. Muwaahib, waxay tiri dadweynuhu ay caawiyaan. Dadweynuhu ay caawiyaan bay tiri. Su-aasha, waad la socotaan martida halkan ila joogta. Imise jir ayuu ku dhintay Cabdimaalik bin Marwaan? A, 94 jir. B, 86 jir. A, 60 jir. Muwaahib, caawimadeena sugaysaa? Dadweynuhu ka gaabsadeen. Marka su-aashaa soo celinaynaa, mid ka mid ah ayaad qaadan doontaa haddii ilaahay ah. 94 jir. A, B, 86 jir. A, 60 jir. Waxaweyaan A, oo 94 jir. 94 jir. A, waan eegaynaa Muwaahib nasiibkeeda waa ka xunahay. Aad baad umahadsan tahay. Halloo saxbiyo. Fasalka lixaad ee dugsiga dhexe ayaa maraysaa, wayna ku dadaashay inay su-aalaha ka jawaabto. Aad bay u fiican tahay inantaasi. Waan usii gudba, waxaan kasii gudbaynaa. Waxaan ku noqonaynaa sheekadii naga hakatay ee Maxamed Xasan Cali Waji. Maxamed, sheekadii aadka u qiimaha badnayd haatan inaga hakatay, baan jeclahay halkii nooga sii amba qaado. Dhegeystayaal raalli ahaada baawadayaal, anigu idinka raaligeliya waa technical farsamada ah, laakiin si wanaagalaba jooga. Sheekadana waxaan jecelahay iyadoo dhammaan inaan idinka tigna diilaahibmo. Sheekadan waxa weeyaan rabadaanta ayaan ugu talagalay oo dadku u yaqaanaa intiisa badani. Waxaan leeyahay ambalans, ceebaha raggu leeyahay waa badan yahay, hase yeeshee taanu soo qaadayna waxaa ka mid ah cirka. Laba laysku qaldaa, cirka iyo hamuunta laysku qaldaa. Cirku waxa weeyaan, hamuuntu waxa weeyaan imaan suugi, oo marka cuntada lagu hayo aan suugi karin, oo had iyo jeer qaybiya wilaa cuntada igu dhaqsada, igu dhaqsada. Laakiin marka loo keeno aada uguma cunto badma uma cilweyna. Laakiin ninka cirka weyni waxa weeyaan nin isagu la yaqaano oo cuntada aan ka dhergin. Nin haddaba raggaa ka mida ayaa weliba waxaa u dheeraa Axmed baa la odhan jiray, soontu markay soo gasho muu soomi jirin, abitaajka miisii furmi jiray, abitaajka ayaa usii furmi jiray, oo quraac qado iyo casho iyo suxuur iyo afur iyo waxa uu isku dari jiray. Halmarwanaaguqabay afa wanaagsano mu'minada oo iyadu soonto xilli walba muddo badan ma ayshqabeen, waana iyo wax sheegna kala quusatay oo inuu soomuu taag weeyey.
waqti walba markay taas soo wuxuu oran jiray naa soo meelanayadba haddaanu soonno waan xanuunsanayn oo maxaa ku qabanaya gaajaanaan fadhihi karayn taas waa taxasanaadka lagu helaya gaajadaya haraad baanu tucaamina oo haraadka bisguna baa u haraabee iyadoo ka quusatay markaasoo markuu doono uu iska cuno ayaa rabadaan rabadaanada ka mid a iyagoo cashaynaya ayaa waxaa axmed ka yeedhay uun heblaahi kaale waafadiisii buu yeedhaya markay u timi ayuu ku yidhi waa soomaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii maanta lagaa helay inaad soonto waa ilaahay mahadi war malaa kaa dhab maa masuul waa soomaya ee qaliya warqad soo qaado maxaa lagu qorayaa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 a
yaraan jeneg maasa jiro qod ma jiro sambusuhu baadka dhalkaas ku maydhayaanu ka yaraan maasa jiro alxamdulillah waa qoro sharaabka waxaad ku shubaysaa mid joogka hooyada markay noolida ay nuu kentay kuma dar sharaabku yaan ka yaraan bariiska waxaad ku karisaa jigsigii ducada waxaas ama soo qaadiyo xabxabka iyo shamaanka aduu maalinti axmed soon duurkii iyadoo inantii waxay karinaysaa qolooyinkii jaarka ahaa iyo dumarkii usoo wareegeen maheebe gabanta madad bay dalaa furaya mase jira meelkii wooskan dhabay ee lagu kari lahaa soonta ayay ilaahay maanta ka yeeshiyey waa soomayaayo waxaan o dhan la isku gudaya buurida balilahay kuwaan geeo doonaa balase ugii degaane afurkii buu yidhi markii la adimay ayuu dhi iidhi sharaaka iyo timirta uu liqay saambisa iidhi uu liqay hilibkii iidhi uu liqay bariiskii iidhi uu liqay xabxabkii uu liqay markaas jir maxaan kuu dhiibay xabxaa halay asuuri ambalas ambalas isbitaalka waayahay waxaan ku khatimayaa hal qof baan siinayaa martida cusub caawa ayaan siinayaa hal qof fursada barnaamijka gabagabadiisa walaal kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga magaca baashe cumar maxamed gabagabadii barnaamijka ayaad nasiib u heshay baashe cumar maxamed soo maaha maxaad filaysaa baashe guulbaad rajeynaysaa barnaamijka waayahay shan su-aalood baad ayaadinaad ka jawaabto waayahay abaalmarino hore maasha may kama guulaysaa mala horaa waay su-aalaanu gudbaynaa su-aalaha barnaamijka sheeg mid ka mida magacyada ilaahay ugu jecel yahay a cabdirauf ba cabdishakuur ca cabdiraxmaan sheeg mid ka mida magacyada ilaahay ugu jecel yahay a dadweynaha haye cabdiraxmaan waad ku raacday natiijadan eegaynaa haye natiijadaynu eegaynaa cabdiraxmaan aada loogu sacdiyo haye su-aasha labaad ma ugudis kusii wadanaysa haye waktiguna waa gaaban yahay haye sheeg suuradda lagu sheegay in ragga iyo dumarku aanay is eegin a suuratu naba ba suuratu nisaa ca suuratu nuur haddaad caawimo uga baahantay dadweynaha ku weydiin ha haye maqaad ku raacday waayahay su-aasha labaadna waad ku guuleysatay jarkii baad maraysaa su-aashii saddexaad
waayahay wad mahadsan tahay. Barnaamijkeena kobci garaadkaaga waxaan kusoo khatimaynaa qadar xayisiisa, waxaana ku xigi doonaa telefishinka caawa idinka bixi doona madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayidici oo booqday dhulkii duufaantu dhawaanta ay ku dhufatay gobolka Salal, halkaasi oo uu ku tegay madaxweynuhu diyaarad helikoptera. Waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Sayidici Cabdiraxmaan Sayidici oo halkaa booqday oo dadkaasi u geeyeyna gargaar dadkii ay saameysay duufaantaasi. Waa barnaamijka ku xigi doona barnaamijka kobci garaadkaaga marka uu hawada ka baxo, laakiinse waxaan ku khatimaynaa qadar xayeysiisa iyo xiritaankii barnaamijka. Idinkana waxaan leeyahay dhegeystayaal iyo daawadayaalba, assalaamu calaykum.